مسؤولين كثير سنة وزارة وحبر الشدة حكومة الصومالية يحلبان الله بدأ قلية برلمان كثير سنة يا كغيب قلي مناسبة برا حرفة دقعنتا لوغو سوحيري لن يرى الصوماليات كا ولوغو غبتي مقالة مقدش وكم وريا يقا رماها نوس وفافاهنا يا محيدين معالين عبدالله تبابر كان لو سوحيري لن يرى دا ايا لوغو برانا يا حرفة دا يكمي ديهين راشن كاريسكا رنجيينتا يا كوكلا ومهيمة وحنا كفا يديستيكو دواس ديتان لن يرى اسوغو جريو ولل يقابدو oo hay'adda horumarinta haweenka iyada ay ugu talagashay in xirfado shaqo-abuur ay ka dhigtaan dunida maxamed cali oo kamid mas'uuliyiinta hay'adda iyada oo madaxda u sharaxday ahmiida tababarkan ayaa sheegtay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay sidii shaqo-abuur lagu sameyn lahaa dhalinyaradan ay xirfadaha soo bareen ay dawladdan maadaama ay dawlad dhalinyarada mar walba oo ra'iisul wasaareena Xasan Cali Qeyr mar walba afka ugu dhuftay in dhalinyarada marka waxaan ugu baaqaynaa maadaama aan annagu iyo asaga iyo bulshada iyo dawladda inay isla shaqeyso ay tahay in uu bal dib u soo fiiriyo iskuulaadka farsamada in macnaha ragaan iyo gabdhahan shahaadooyinka qaatay maanta uu opportunity ga siiyo waa u codsanayna maadaama uu nin dhalinyaro yahay golihiisa wasiirada dhalinyaro u badan yihiin bal in dhinacaana annaga maadaama reer iida hadaan nahay aan xagga farsamadii u leexanay in farsamadiina loo baahan yahay inuu kaalin ka qaato xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo doktor Naciim Ibrahim Yusuf oo xubin ka tirsan golaha aqalka sare ayaa mas'uuliyiinta hay'adda iyada ku bogaadiyay juhdiga ay geliyeen dhalinyarada Soomaaliyeed in maalinta hay'adda iyadu ay dadka mar walba ka qulayso dhinaca waxbarashada dhinaca horumarinta wax badan ay u qabatay aniga oo ku hadlaya magaca sanadkarada aqalka sare sanadkarada Naciim Ibrahim Yusuf waxaan ka rajaynayaa maamul goboleedyadeena sidoo kale in la geeyo oo saas loo tababaro kuwa haysta way haystaan kuwa haysta insha Allah sidoo kale adigoo waxbartay haddana waxaa loo baahan yahay haati burhaanak shahaadadaada iyo waxa aad cadeynaysid in aad waxbartay laakiin idinka hadday maanta ay timaado hay'ad ajnabi ah ay u baahato wax baan karin kara iyo cunto karisana aqaana shahaadooyinkiin hadda la tagtaan koow idinka la idin qaadanaya ama cusbada ku badiya ama saliida ku badiya hadartii hayaal waxaad haysataan wax cadeynayo inaad wax soo barateen adduunkan waxa la qiimeynayaa waa practical waxa muuqda ee shahaado ah xildhibaan Faisal Umar Guuleed wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumadu ay kaalin wanaagsan ka qaadanayso sidii shaqo-abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada xirfadaha ay ku shaqeystaan la baray wasaaradda waxbarashadu waxa la iskaleenaysaa oo sameynaysaa cid kasta oo shahaado haysata baa loo furay xafiis farsamayaqaan haddu yahay halkaas laga soo doonaa haddu yahay muxuu ahaa cunto kari halkaas laga soo doonaa nooc u raba ha ahaado waa dugsiga tababarka marka soo celino ee farsamooyinka la soo cisho dugsiga farsamada ardayda ka soo baxday cadeynteeda shahaadada tasdiiqadeeda wasaaradda waxbarashada iskale yaa tasdiiqinaysa oo mar walba cadeynaysa oo la soo weydiinaya marka waxaan ku hambalyeynayaa hay'adda hiido iyo ardayda ka baxdayba waxaan leeyahay wax aad qabateen wax qaranku ku faano waliba waxaad qabateen anagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada shaqadii aan lahayn in xaq u lahayn anagu inaan qabannana ay ahayd tiibaad haysaan waan idinku hambalyeynayaa محيدين معلن عبد الله سنتي في مقدشو.